tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee rabadaan ka socday masaajidka al-nuur ee magaaladaasi gabile ayaa maanta laga soo gabagabeeyey. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka wajaale, carabsiyo iyo geed ballaadh waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a wasiirka wasaaradda warshadaha, barasaabka gobolka gabile, maayarka degmada gabile, iyo mas-uuliyiinta shirkadda talasom oo horkacaya guddoomiyaha shirkaddaasi. culimaawadiin ka socotay magaalooyinka gabile iyo awdal ayaa sidoo kale ka soo qayb galay, waxaana uu qoreen halkaasi hadal la kooban ka jeediyey Sheekh Cabdillaahi Makaawi oo ka mid a mushaikhda Soomaaliland, iyo sidoo kale Axmed Xaafid oo ka mid a guddida tartankaasi masaajidka al-nuur. Tartankan waa tartankii 17-aad, sida masha qoranka baynu ugu qoran 17 Ramadaan ayuu halkan isugu nimidnay. 17 Ramadaan baynu talooyinka dadaaladan isku soo jeednaa oo wareynaa uma laabna. Sidaan markaa ognahay, juhdi iyo dadaal uu ku bilowday aad iyo aad u fiican. Dhalinyar baa markaas soo bilowday qaddada iskugu timiday ee tartanka aanu ka qaadnay. Waxa ay ka kooban yihiin saddex degmo: Gabile, Geedballaad iyo Wajaale. Laga saddexdaa degme ee kale ayaa ardaydoodii aanu isku soo marnay inama iyo hablabowa laga qaaday. Waxaa lagu tartamayay shan jis iyo soddon. Waxaa saddex kaalmood baan ka waday, shan jis iyo shan iyo tobanka iyo soddonka. Ardada tartanka ka qaadanay waxa ay dhan yihiin 100 arday baanu ka dhageysanay intana soo hor fadhiisatay ee tartanka ka qaadanay. Arday macalimiinta tirada tartanka qaadisa waxay ahaayeen 6. Waxaan hawshaasi wadnay 3 maalmood oo xidhiirsan. Halista ka soo qayb galay waa 14 madarasadood, 7 Wajaale yihiin iyo Xamed Alle Geedballaadh Markooda, iyo 6 Gabile ayaa ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad markaa ugu faraxsanahay ardayda markaa door kale aanu la kulanay. Ardayihii hore arki jirnay aad iyo aad bay uga fiican yihiin. Waxaan leeyahay ardayda quraanka baratayna waxay barasho ka dhimaayeen ku camal falan oo waxay dadka calamid noqonina kitaabkaana qoonin ay ka noqoto asxaanta iyo sunnada kitaabka uu leeyahay in hogaamiyo waalidiinta dhashay waxa weeyaan ee kuwan iyo kuwa kalena waxaan ka mid nahay waxbaa ka qaamaynaa inay u gudbooda kitaabka ilaahay inay maraan waayo aakhiro ilmaha ay dhaleen markuu saalix noqdo waxay ka mid tahay acmaasha u soconaysa ee waalidka u soconaysa. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan baryaynaa waxa weeyaan nabadgelyada ilaahay nasiinoo taamiyeero runtii waxa weeyaan waa aaliya mudaashaa ule in runtii loola tumayo kuna ammaanan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Kolley taana waxaan u soconay inaan farxaddeed kala qayb qaadano. waxaa kaloo runtii hambalyeynayaa oo jaanskaygan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan saylay iyo markaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Khalil Cabdillaahi Axmed. haddii aanu jirin wasiir diinta iyo awqaafta oo markaa shaqaynaya, runtii may suurta gasheen in xataa musaabada quraan la gaaro, may suurta gasheen. haddii aanu jirin madaxweyne geesi oo ku dhiirradaayna, may suurta gasheen oo aqbala wasiiradiisu waxyaabaha ay u gudbinayaan. haddii aanay taasi jirin, runtii may suurta gasheen. tahleedaynaya macalimiinta nasiibka u helay runtii intaa leg inay qur-aanka tajwiidka ku baraan. allah idinku guuleeyo. aniga horteen wakti badanaa soo qaatay dacadaa ku jira u kalay macalimiinta loo ducaynayo haruurtana waxaa ku dardaarayaa aalaabta ku dara barwaaqaan arkayaay laakiin iyo barwaaqa gashi ma noqonin. wanaagsan ragga ayay soo dhaweyneen kor u qaado qaadkoonu dhiiri gelinaya ina wanaagsantay inu waajita talabaaba allah taala ayaa ku diri soo qabraasay ee awfiu waday ee halkaas soo gaasisay in loo mahadnaqaya macalimiintii iyo dadkii ka qayb qaatay oo mahadnaqaya katalasoo ahaa anuu kulley sanadadii horena waa kusoo qayb galay wada maleyshaa haddii ahayd allah raxmiilo daayo way kusii qayb qaadan doontaa. waxaanu diyaar u nahay inaan kuwaloolalaan joogsano wixii khayriya ee gobolka laga qabanayo malaha wixii horeysay ee aanu waxka ka qabanaa halkan kulley war wadi doonaa dadkayga inaan ku celinaano wax noo muhiima weyn. salaamaley ugu horeyso shirkadda Talasom oo saaxiib dowla amba tiirka weyn ay ku tiirsan tahay musaabaqada 17 sano oo bixisay 100% hadda jaa-isaadkii la hor yaalla. waxaan rabaa inaan kaliya mahadceliyo ganacsatada kale ee reer Gabile oo walaalkay Ismaaciil ugu horeeyo, iyo Badar Gabile, Badar Hargeysa, iyo xubno kale oo reer Gabile oo iyaguna 100% bixiyeena. aad iyo aad baan u mahadsantihi. mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda oo horkacaya wasiirka warshadaha, barasaabka gobolka Gabile, iyo maayarka degmada Gabile,
برساب كريان كقبل كاسيا يا دمان تود بسيط أو كرا يجونا كهلاي أهمية القرآن ككريم كبيشة بركة سنة رمضان أولى يا أرضا ترتا مسيح يدير كنين ثا أي كهليان مرلا بعض ما شاء الله يعني بقولينه ودعينه أرضا معلمين ثا والدين ثا جد ذا شركة الله يجي على سطرة كذا وكذا ترتا وعلى العلك أصدق وقيلك هذه قلوبك شريلة هذه كعبة مريوم وعلى يعطيها إلى الله سبحانه وتعالى وبيذيف ذيني إلى القرآن كيسي هذا الكيسي المسيحة قطبتها إلى هكا يقصه إما لحلاء جمهوري سبحانه اسمه نهود عيننا هنتي سلام رب الله شاكي إنه القرآن كي هنتي عسي يشرف يقيمه وحوي حق إنتي حقي سكاكا بيني وسميه أو ترتمدي هم تبدي تقولي بالاسمي تجي حكومة ديسو والله يا رب هذا قهان رب الله بارك لي أبدا كوبان إن علي أنا شرفت له أعطينا زود داني إهير سو داني والد كيف صوت معي صوت ربوشي وحوي الصوت رب علينا والله طغينا معلمتي وصوت طغي وقتي والإنجليزي وكوية مسلمين البداية كانوا مسلسون قالا وهم حقنا نحن اليوم إلى الهدى قبل عمل إيسو وراجيو عمل قارو الأكسن إلو ديت الأطيط وطلو بالكعيم دي معركة اللقاء حضي دولي دور معك ولا دعي كورقاليس نكتب إلهي إن عكس طبعا إتهاي ومانا إنتها فرد الضلقاء حكومة ده نسيلين شوكتين وحدوكتين إن سيد الله شريك كتاب إلهي كروق علي ما في كتاب إلهي كروق علي ترتنى ذي لقبتين إذا عفت القرآن دوما ربو لقيم قليل أي إن إلهي الدولد وسهلي لما أن موهي كلاهي أي نشيدا وكيل كواهي سيد ما أقول مراعي الحق سياسة داعي مهد بدا وقول هذا الله هي إن دقيق مرقب البريه هكذا سيد سماء لسك صور الرئيسة وحيا بها أكو كموسي دولد سوصر تدور رشد وكيلي سيد وكامل وهي دولد ورقبتين تايتها سفر أخي وما في كواه تعليق ديت المجري سبالة لعركم حبنا أقولها وزيبنا قلت كل يترى ويدا مساج كذا الرضا يسعر الله كامل gabagabadi waxa shaadooyin iyo abaalmarinno kala duwan oo deeq lacageed isku jirta lagu gudoonsiyay ardaydi kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay waa nimcaan deeq Ibrahim TV qaranka gabilay